runtii sida mas-uuliyiintii iga horreeyay ay sheegeen halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta, laakiin sida laydiin sheegay hore u soo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dad aan muuqan. Marka marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan waqtiga soo socday. Maxay ahaato kuna soo gabagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen. Intaas markaan ka gudbo, ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayna waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wadahadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto. Marka haddii aan laga wada hadlayn, lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna, haddaan nahay murashaxiintii ama midowga murashaxiinta, waxaan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku yidhaahdaa, waxa dastuurku u saamaxayo inay political space heli karaan. Haddii ay wax ka qabaan dowladda, waxa ay sameynaysaa inay bannaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wixii xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii dhuusamareeb, waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii Febrwaar wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa isla soo dhaweeyey. Falilaahi alxamdu, ilaah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadallada sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii soco karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima. Waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas la wada fadhiyana waa taas ayaana rabnaa annaga dhinaceenna inaan ka ilaalino. Meesha nooga aadan uga aadna Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid a in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore u sii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xurriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan, sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo in dhibaato dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharcigo la hareer maro. Marka dhammaanteen aan wada ilaalinno sharciga, aan wada ilaalinno heshiisyada, dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin iyaguna excuse uma naqan karaan xurriyaadka in la qaado, excuse uma naqan karaa in dadka la caburiyo. Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri dambe ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay, qofka aan joogana waxa u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalana la furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiin in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badan ay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walbo dhacdo kastaana waxay soo saartaa hunbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo
أي بنانك سواء دكتي أي حرية سياسة أنتوا من هذا واب اللوني هو أن مظاهراتك يقابك أودع لها عن كود الشقيين إنه وزيرك أمني يا صاحبك الحمد لله وعن رجينا يا إنه نقل الشقيين دون أرنتاس ما دام عساك هذا جد قال واحد ساري وكمدي هاي حناديات رنتي عن ضد بدن أودكت هاي شركة عن أنتي أنا سوق جلين ساكي مدو مشارحين تو عشرة لها ين قالوا لي هذا سي سيكس بلاس وبش عالم كمدة شركة عن بين ويدين ين كلهم كان أسرع سو ما لدى دافع الدنيا جوتنا سوق بين ويدين يسي مركا نجنا وحنكم تني رنتي ودنا عكلا عقوم هذا علنينا أو قبل ذي حكومة الوزراء وقامين عيو إن أذكر عن مركي أسوف دي سنة إن كاميرا لنا شركة رنتي وأنا كاميرا لناي قف كستنا كالنتي كقاضتي أما دور كذي وأقوم هذا علنينا وحن رجينا وحي ما أنت كده بيا إن هراء أسوع عنه رئيس الوزراء هنا ما دام أننا ميدو مشرحين تهدان هاي حكومة دا عن أقولنا هاي أنا أذكر عسنا إيمان ديت كذا الجارسين تا أيده إنه إله ده هاي إنه نوهرك عه ولا أنت دمن أنا سلوا ضد ما يستيرنو سدال كان يقعد عضو دورشنا بده لذكر عسين يهاي لجر هاللي يهاي حلك يو مرتدى سياسة الصومالية السديدي دي عن كسر علنا هاجرتي وهاد إني أفرتي سنة بس إنه بده يقعد عضو مركل وحمد عليه أنتي دلك غيب قاتو